ba maleeshiyaadkooda lagu jabiyey dagaaladii ay la galeen ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed dowlada federaalk soomaaliya oo markii ugu horeysay shaacisay tirada ciidamada qalabka sida khilaaf xoogan oo ka dhashay natiijada kasoo baxay shirkii wadatashiga qaran ee maalmihii ugu dambeeyey ka socday magaalada muqdisho iyo puntland oo si weyn uga horimaatay qodobada ay ku heshiiyeen madaxdii ku shiraysay magaalada muqdisho ee caasimada dalka soomaaliya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo shaaciyey in goordhow laga guuri doono nidaamka ra-isul wasaare uu ku imaado uuna sheegay in rasalwaaarihii ugu dambeeyey uu yahay raisal wasaare xamsi cabdi barre qodobadaasi ee kuwo kaleo faafaasanaya dabadyaal warkeena kaga boga doontaan haduu bd mob waxaan si adariniy xushmadadi ka codsanana haduna soo gaaa muuqaalka leeg saaro sheer gareey uola wadaaga saaxiibadiina kaleeto mahad sariden aynu ku bilownay isimada dhaqanka ee gobolada s c oo shalay toofila soomaaliya ay kulan deg dega ugu yeedhay magaalada muqdisho ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey garoonkaadancada ee magaalada muqdisho caasimada dalka soomaaliya isimadan oo u horkacayo garaad jaamac garaad ismaaciil iyo weliba xubno kale oo ka tirsan odayaasha dhaqanka iyo wliba garaadadagobolada a c c ayaana si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka aadan cadde international ee magaalada muqdisho waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey xildhibaano wasiiro wasiire ku-xigeenno iyo weliba madax ka tirsan xukuumadda ra-isul wasaare xamse cabdi bare iyo bulshada noocyadeeda kala duwan iyadoo la arkayay halkaasi soo dhoweyntii heer caalamidahayd ee ay shacabka magaalada muqdisho safarka isimadan ayaana daba joogta kulankii deg deg ahaa ee filla soomaaliya ay uga codsatay isimada dhaqanka gobolada sool sanaag iyo cayn in ay ku imaadaan magaalada muqdisho iyadoo afartii bilod gudambeyey isimadu ay hogaaminahayeen dagaalkii looga soo horjeeday ciidamada maamulka somalilan ee kusoo duulay gobolka sol isla markaana dagaalka ku qaaday magaalada laasacaanood ee xarunta gobolka sol dowlada federaalk ayaana laga filahayaa in ay isimada dhaqanka ay ka wada hadlaan qaabkii loo hirgelin lahaa rabitaanka shacabka isla markaana loo taageeri lahaa kacdoonka kasocda gobolada a c c ee markaasi shacabku ay ku doonahayaan inay wax la qaybsadaan dowladooda federaal ee somaaliya oo inka badan soon iyo aba sano ay ka maqnaayn ay hoos joogeen maamulka somalilan ee hadda uu hogaamiyo madaxweyne muuse abeexi mad dhaqanka ayaa sidoo kale waxa ay rabaan inay ka dhaadhiciyaan dowlada madaxweyne xassan sheekh maxamuud in koondada lacageed iyo weliba koondada dowlada federaalku ay siiso gobolada dalka soomaaliya in koondadooda gobolada a c c loo yaqaano khaatumaysted in lagu soo hagaajiyo gudiga afartan iyo shanta ee markaasi ka howlgala gobolada a c c ee hogaaminayo howlgalka ciidamada maamulka somalilan lagaga xoreynayo guud ahaanba gobolada a c c waxa ay sidoo kaleeto dowlada federaalku kala hadli doonaan in ay si buuxda u taageera dowlada federaalku shacabka calanka bluga lagu xasuuqaya afartii bilood ee ugu dambeysay isla markaana dowlada federaalku ay qaadato dowrkeedii dowladnimo eeay uga baahnayeen shacabka cidama maamulka somaalilan ay madaafiicda in ka badan afar bilood ay la dhacayaan ee ay ku xasuuqaanmagaad lsanood e xarunta gobolkainac dowlada federaalee soomaalia macadda mowqifkeeda kaga aadan in maamul gobolada acc maamul madax banaan loo aqoonsado balse isimada dhaqanka ayaadoonai dowlaa federaaluay adhadica federaalku ay u aqoonsato khaatuma stad maamul goboleed madax banaan oo lami maamulgoboleedyada kale ee dalka soomaaliya isla markaana helaya xuquuqda shacabka gobolada kale ama maamulgoboleeyada kaleeto ay ka helaan dowlada federaalk mid lamidana ay helaan shacabka gobolada a cc ee iyagu u dhammaanaya koruqaadida calanka buluga iyo in dowlada federaalk soomaaliya ay la wax qaybsadaan oo shacabkooda soomaaliyeed ay la mid noqdaananka kale ururka a-shabaab oo daldalaad ku dishay sn horjooge

جبادا دحي الكاسي او بليه او قدن بييبا مالا حدا او قسر ريسا او روكا وين او نقطي يو لبا قباد اي كاقردون تان دو قيمها اي دقال لدن جو اكتدا اي اي دم دا حوكا اي ودان شانتان حمنوت اي كوحدو ما تا اي سيدار حان درادا او قدل دشي مقالة بو اهل اي حرون تا جبادا دحي ايانا لغو عبد الرحمن تيفو لبا عبد الله احمد محمود سادح محمد ابراهيم علو افر سيات محمد كاهية شن محمد محمود علو oo konton iyo kow jira waxaana dhammaantood hinka ugu yar u jiray afartan iyo kow jir kooxda ururka al-shabaab ayaana u cuskatay in raggani ay la shaqaynayeen c id-da maraykanka iyo sirdoonka dowlada federaalke soomaalia kuwaasi ooay sheegeen in lagu haya cadeymo buuxda kooxdan ayaana bilihii ugu dambeeyey waxaa isa soo taraya kala shikiga iyaga dhexdooda iyadoo maalmo ka horna ay toogteen lix xubnood oo ay sheegeen inay la shaqeyn lahaayeen dowlada federaalk iyo weliba cid-da maraykanka oo sidan oo kaleeto ay gobo fagaaraa oo ku taaladuleeda magaalada jiliib ay ugu toogteen waxaa sidoo kaletosa soo taraya khilaafka iyaga dhexdooda iyadoo madaxda ugu saraysa naftirkeeda aysan isku kalsooneyn dagaalana uu ku dhex maray gobolada dhexe ee dalka soomaaliya iyo weliba goobo kaleet oo katirsan deegaanada jubbaland waxay sidoo dhanoo kaleto bilo kahor ay dagaalo iskaga horimaadeen deegaano katirsan jubaa dhexe iyo wliba gobolada dhexe ee dalka soomaaliya kaasi oo sababay dhimasho iyo dhaawa sidoo kaleeto shirkii maalmo kahor ugusoo gabagoboobay deegaanada ka tirsan jubbaland ee ay sheegeen in sideed maalmoodua sowaxaa aan kasoo qaybgelin horjoogayaalsasare oo uu ka mid yahay mahadkarataay oo markaasi a madaxa ciidamada loo yaqaano amniyaadka kaasi oo la sheegay in gebihaanba uu qaadcay in shirkaasi uu kasoo qaybgalo waana arin iyadana soo baxaysay bilihii ugu dambeysayba kadib markii la jabiyey maleeshiyaadkooda islamarkaana lagu jabiyey dagaaladii xooganaa ee dowladda federaalku ay cilaamisay ee ay qaybta ka ahaayeen kacdoonkii ka curtay gudaha dalka soomaaliya dhinaca kale la taliyaha <muchas> amniga madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa markii ugu horeysay shaaciya in dowladoodu ay ku guulaysatay muddo hal sano ka yar in ay diyaariso toban kun oo askari kuwaasi oo ah ciidamada qalabka sida waxa ayna sheegeen in tobanka kun ay isku hagaajiyeen isla markaana ay u dhammaystireen wax walba oo ciidamo kumaandoosa ay u baahnaayeen waxa ayna sheegeen weli inay ku guda jiraan diyaarinta ciidamo tiro badan oo soomaaliya ay yeelato kuwaasi oo ah ciidamo kumaandoosa oo markaasi dhinac walba ka dhammaystiran waxa uuna sheegay in kun ay yihiin tobankii kun ee ugu horeeyey isla markaana ay wadada kusoo jiraan tobanaan kaleeto oo markaasi udiyaarsan in ay noqdaan ciidamada kumaandooska ee dowladda federaalee soomaaliya dhinaca kaleeto khilaaf xoogan ayaa ka dhashay qodobadii kasoo baxay shirkii wadatashiga qaran ee maalmihii ugu dambeeyey kasocday magaalada muqdisho ee caasimada dalka soomaaliya hadaba maxay ahaayeen qodobada khilaaf ka weyn dhaliyey madasha wadatashiga qaran ayaa bayaan ay soo saareen waxa ay sheegeen in shirkii uu kasoo baxay ow in doorashada dowlada federaalk ay hal mar dhacdo iyaga iyo weliba maamul goboleedyada iyadoo puntlandna ay qabsatay maalma koor laba in la qabto doorasho qof iyo cod ah isla markaana ku dhacda wakhtigeeda oo laga hirgeliyo degmo ilaa iyo tuulo ilaa iyo caasimada magaalada muqdisho ee dalka soomaaliya isla markaana hal maalin oo keliya ay ka dhacdo guud ahaan dalka soomaaliya saddex in lagu tartami doono xisbiyo isla markaana aysan jiri doonin cid markaasi madax banaani u istaagi karta ama shaqsiyaad u istaagi karta islamarkaana looga baahan yahay cid walba oo tartamaysa xildhibaan ilaa iyo madaxweyne in loo baahan yahay inuu markaasi kusoo tartamo xisbi markaasi dawaan gashan oo dowladda federaalk ka dawaangashan aar in meesha laga saari doono

kuwaasi oo sheegay in laba qodob oo kamid a uusan gebi ahaanba xilligan iyo waaqica lagu jiro uusan ka hirgeli karin gudaha dalka soomaaliya waxaa labadaasi qodob ka mid a in doorashadu hal mar ay ka dhacdo maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka islamarkaana soomaaliya ama dowlada dhexe ee soomaaliya aysan awood ulahayn in hal mar ay qabato doorasho ka dhacaysa maamul goboleedyada iyo dowlada federaalk ee soomaaliya waxa ayna sheegeen in hadalkaasi uusan marne hirgeli karin loona baahan yahay in dib loo dhigo qodobka kaleeekhilaafkawyn ayaa ah in meesha laga saaro raiisal wasaare sidaaan ognahayba soomaaliya waxaa loo qaybsadaa oo markaasi beelaha ugu waaweyn ay u qaybsadaan madaxweyne beesha qaadato in ay beesha kalena lagu qanciyo inay qaadato ra-iisal wasaare arrintan ayayna u arkaan in madaxweyne xasan sheikh maxamuud uu gebihaanba doonahayo in uu duugsiyo xuquuqo markaasi ay lahaayeen qabiilada kale ee dalka soomaaliya waxa uuna sheegeen in arrintani aysan marna isqaban karin isla markaana ay abuuri karto in soomaaliya ay u laabato dagaaladii sokeeye iyo sidii sagaashan iyo kowgii madaxweynaha jamhuuiyadda federaalk soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa sheegay in goordhow laga guuri doono nidaamkan raisal wasaarenimada isla markaana xamse cabdi barre uu noqon doono ra-iisal wasaarihii ugu dambeeyey ee soomaaliya ay yeelato waxa uuna sheegay in dhowaan loo guuri doono dowladda federaalkuna ay qaban doonto doorasho qof iyo cod ah isla markaana madaxweyne iyo ku-xigeen oo keliya la qaadan doono oo ra-iisul wasaare meesha laga saari doono waxa uuna sheegay xamse in uusan ra-iisal wasaare ka dambayn doonin isla markaana dowladiisu ay xoogga saari doonto si muddo kooban ururka al-shabaab looga saari lahaa gudaha dalka soomaaliya isla markaana loo qaban lahaa doorasho qof iyo coda balse madaxweyne xasan sheekh maxamuud ma uusan sheegin inta sane ee ay ku qaadan karto inuu ku qabsoomo isbeddelkan uu doonahayo in ay dhaliso xukuumaddiisa qodobadaasi ayaa dowdeel barnaamijkeena ugu dambeeyey tan iyo mid ki xiga intaa ku kulmayno waxaan idinka tegayaa amaanalla